qalabka muusikada ee la afuufo xargoolayda durbaanada iyo keyboardka ayaa si xalad leh isugu jabaq celinaya. Waxaa halkan lagu tumayaa mid ka mid ah heesaha wadaniga ee ugu caansan guud ahaan gayiga Soomaalida. Waa markii ugu horeysay muddo 30 sano ka badan oo habkan oo kale muusig looga tumo guud ahaan dalka Soomaaliya. Muusishina kala duwan oo runtii qof aalad gooniyo tumaayeen la soo keeno ma aha arrin sahlan. Staajib waxaan ugu mahadcelinayaa dadkan intaan dhan isku keentay. Maanta fanka waxa way wa soo noolaanaya. Ilaahay garabkayga ma ka baxo. Waa waxaan dareemayaa marka ula shaqeynayo farxad weyn aan dareemayaa.